السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركز لي برنامجيدين aad kala socoteen barteena YouTube-ka maanta waxaynu bilaabi doonaa barnaamij taxane ah tanina waa bilowga barnaamijkeena aynu ugu magac darnay dunida inaga daahso taasoo aynu ku faaqidi doono xalqado taxane ah haddaba xalqadani waa xalqada gogoldhiga oo ah barnaamijkeena dunida inaga daahso inta aynaan guda gelin barnaamijka fadlan subscribe saar channelka una sii share garaa asxaabtaada su'aasha ugu horeysa ee isweydiinta mudan ayaa imise duul oo inaga daahsoon ayaa ku dul nool dunida aynu joogno marka la tilmaamayo arrin daahsoon oo aan uga jeedo wax qaybka alle ku maqan inagu ka bani aadam ahaan waxba kama naqaan qaybka allah weyne waaxidka oo kaliya ayaa og ama yaqaan waxa qaybka ku maqan wixii tagay iyo waxa soo socda iyo waxa muuqda iyo waxa qarsoonba haddaba marka aynu doonayno inaynu wax ka dhinaahno arrin qayba ayna la gudboon inaynu ula noqono ama ula laabano kitaabka alle iyo sunnada saxiixa ah ee ka sugnaatay rasuulkeena suubana maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaba caalamada inaga daahsoon caalamka ugu horeeya aynu soo qaadanayna waa caalamka jinka iyo shayaadiinta oo af carabi ahaan loo yaqaano caalam aljinni washayaadiin waxa hubaala in jinka aanu inaga dheerayn haddaba waxa la yaab leh jinkoo inoo dhow inaynu badankeenu dareensanayn tusaale ahaan weli ma qayliso oo qof ma u baaday kadibna ma lagu jawaabay mar dambe oo ma ogaatay qofka aad u baaqaysay inuu maqnaa ma la yaabtay waxa kuu jawaabay waxa macquul inuu kuu jawaabay jin haddaba xus magaca rabbi si uu kaaga fogaado ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay wamaa khalaqtul jinna wal insa ilaa liyacbuduun uma uumin jinka iyo insiga ilaa inay caabudaan mooyaane haddaba marka aynu aayaddaa ku tadabburno waxa aynu ka dhadhaminaynaa inuu jiro duul loo yaqaano jin kaas oo inaga daahsoon rasuulkeennii suubanaana waxa uu yidhi isagoo xaqiijinaya jiritaanka jinka xadiis lagu soo wariyey saxiixul muslimka ee uu warinayay ibnu mascuud habeen waxa macayaga ahaa rasuulka in yar kadib waxa aanu si kadis ah u weynay rasuulkii ilaahay waanu baarnay laakiin waa aanu ka quusanay annagoo u qaadanay in rasuulkii ilaahay la qafaashay ayaa waagii markii uu bariyey waxaana soo qaabilay rasuulkii ilaahay marka aan u tagnay ayaanu su-aalnay rasuulkii ilaahay xalay waanu ku weynay xaggee ayaad qabatay waxa baanu moodaynay in lagu qafaashay markaasuu yidhi rasuulkii ilaahay xalay jin ayaa ii yimi kadib waan raacay oo qur-aan ayaan kusoo dul akhrinayay waa hubaal in aynu hadda isla fahanay jiritaanka jinka laakiin sidoo kale ilaa hadda waxaa jira weydiimo kuwaas oo ku wareegaya maankaaga waxa aynu isku dayi doonaa in aynu mid mid isku dul taagno su-aasha koowaad ee qofka maankiisa kusoo dhacaysa markuu sheeko noocan oo kalama maqlo jinka goorma ayaa la uumay se maxaa laga uumay su-aashaa jawaabteedu aad ayay u fududahay meelo badan oo qur-aanka ka mid oo lagu sheegay iyo sunnadaba ilaahay markii uu samada iyo arladaba sameeyey ayaa waxa uu uumay jinka kaas oo uu ka uumay ololka naarta mararka qaar ayaa lasoo wariyaa in jinku uu ka horreeyey bil-aadanka 2000 oo sano waxaa la hubaa in jinku uu ka horreeyey khalqiga aadamaha isagoo ilaahay inoogu soo tabinayay si talmoon waxa uu yidhi waljanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum waxaana uu ilaahay jinka uumay aadamka hor kaas oo uu ka uumay lahabka naarta ilaahay markii uu jinka uumay kadib waxa uu ku yidhi aabahood soomya niyeyse waxa aad doontid markaas ayuu ilaahay ugu jawaabay soomya waxa aan niyeystay in aan wax arko laakiin aan lay arag alla waa u rumeeyey riyadiisa waana u nimceeyey isaga iyo duriyadiisana halkaas ayaa ay muddo ku noolaayeen jinku waa ciddii u horreysay ee alle arlada korkeeda ku caabudda waxa uu muddo xaalku sidaa ahaadaba wax yar kadib dhimashadii aabahood soomya waa ay ku kufriyeen nimcadii alla siiyey taas oo ay arladii fasahaadiyeen oo ay kharribeen intaa kadib alla wuxuu u soo diray malaa'igtaas oo badhna qabtay oo xidhay badhna laayay badhna ay ka baxsadeen intaa kadib malaa'igtii waxay ahaydeen ibliis oo yar intaa ayaynu ku joojinaynaa xalqadeena maanta tanta ku xigta inta aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa ammaano allah